marka hore asalaamu calaykum, magacaygu waa Zakariya Axmed Muuse oo Shabeelle ka socda, warbaahinta Shabeelle. Su-aashan ku weydiinayo waxay tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu booqday waddanka Eritrea, gaar ahaan dhalinyarada halkaasi tababarka uga socday. Waxaa jiray tuhunno iyo murano la xiriira in qaar ka mid a dhalinyaradaasi ay geeriyoodeen, si kastaba ha u geeriyoodaan ama dagaal ha loo adeegsado ama tababarka ku geeriyoodaan. Madaxweynahan waxaa jirtay in madaxweynihii hore uu ka gudoomay malafka la xiriira dhalinyarada Eritrea. Madaxtooyadu ma xaqiijisay magacyada dhalinyarada ay haystaan badqabkooda inta iyagu ay hayaan. Sawirada miyaan arag madaxweynuhu la soo galay ciidanka iyo markii ay salaanta siinayay? Shan kun oo nin madaxweynuhu intuu dul tago nin uma higaadin karo magacyadooda. Madaxweynuhu wuu tegay, dhalinyaradii meeshaa tababarka loogu qaaday way bad qabaan. Tababarkii wuu dhammaaday, waana ciidan Soomaaliyeed sida ugu dhaqsaha badan le, baana qorshahooda loogu jiraa inay dalka dib ugu soo laabtaan oo ay shaqada qaran ee ay u tababaran yihiin qabsadaan. Natiijada safarka madaxweynaha ma soo baxday in aysan jirin dhalinyaro ku dhimatay waddanka Eritrea ama dagaalka Itoobiya? Dagaal ciidan Soomaaliyeed oo dagaal Itoobiya galay meel lagu sheegay warku tirikuteena mooyaane wax ofishaal miyaad aragtay? Su-aasha kale ku weydiinaya waxay tahay heshiiska dowladda Kenya ay la gashay Soomaaliya ee la xiriira in loo soo dhoofiyo Soomaaliya qaadka mirooga. Horey waxaa jirtay in qaadka hareeriga Itoobiya waddankan loo soo dhoofinayay. Labada waddanna waxay tartan ugu jiraan suuqa qaadka lagu iibiyo Soomaaliya. Marka heshiiskaasi soo saameyn kuma yeelanaya in dowladda Soomaaliya xiriir siman ay la yeelato labada waddan ee Itoobiya iyo Kenya? Maxaa ku jaban inay xiriir siman la yeelato? Labada jaad mid sun ah iyo mid dawo ah ma jiraan, labaduba waa jaad. Soomaaliyana waxaa ka jira oo ay dowladani aad u aaminsan tahay suuqa furan iyo in suuqa si siman loogu tartamo. Hadday noqon lahayd waddamada ajnabiga ayaa qalab badeecooyinka Soomaaliya keena iyo Soomaalida dhexdeedaba. Sakari, waad mahadsan tahay. Afhayeen oo ku salaamay adiga dhammaan warfidiyanada halkan ku sugan. Waxaan jeclaan lahaa inaad ii ogolaato inaan ku weydiiyo ilaa afar su-aalood hadday suuragal tahay. Waa mahadsan tahay. Su-aalaha ku weydiinayo, magacaygu waa Cabdifataax Muun Ibraahim, waxaan ka tirsanahay telefishinka 5 Somali TV. Su-aasha aan ku weydiinayo ama afarta su-aalood mid mid baan ku weydiin doonaa. Mid ugu horeysa haddii aan ku bilaabo, xogta waxay sheegaysaa in malaayiin doolar uu ku baxay safaradii uu madaxweynuhu ku tagay dalalkii dariska aanu nahay. Sidaad ka warhaysan, dalka waxaa ka jirta abaar baahsan oo dadkii dunida ay saameeyeen. Miyaysan ka mudnayn in safarada qarashaadkaas badan lagu bixinayo in dadka abaaruhu ay saameeyeen loogu wareejiyo? Cabdifataaxow, waxaa tiri xogta waxay sheegaysaa inay malaayiin doolar ku baxeen safarada. Xogtee sheegaysa? Kolay safar uu galay madaxweynuhu. Madaxweynuhu safar uu galay, qarash badan way ku baxay. Safar uu galay, qarashka ku baxay intuu leeyahay sidaad u ogaatay? Kolay haddii xogta aan helayna sidaa sheegaysa. Wanaagsan walaalii dhegeyso. Anaa ku faahfaahinaya, si wanaagsan ii dhegeyso. Waxaa ka wanaagsanayd su-aasha inaad u dhigto qarashka ku baxay safaradu intee uu leegyahay. Magacaygu waa Cabdikariim Cali Aadan oo ka socda Somali Cabal. Madaxweynuhu safaradii uu ku tegay waddamada dariska, si gaar haddaan usoo qaato Eritrea, waxaa jiray in muuqaalada qaar, haddaan nahay warbaahinta iyo si guud bulshada Soomaaliyeedba, inaan ka aragnay warbaahinta Eritrea oo kale oo aysan baahinin madaxtooyada boggeeda amase telefishinada. Marka maxay ku dhacay idinka haddaad tihiin baahda warfaafinta madaxtooyada? Safarkii Eritrea ma waxaad iga weydiinaysaa sawirada laga soo daahay? Dabcan muuqaallo warbaahintu ay tabisaa jiray, ka warbaahin ahaanna waan rabnay muuqaalladaas. Marka keliya waxaan ku aragnay inay tabiyeen warbaahinta Eritrea. Marka maadaama aad baahdii warfaafinta u qaabilsan ahayd madaxtooyada, maxaa ku dhacay? Bejka Fila Soomaaliya haddaad la socoto, wax walba, tallaabo walba oo madaxweynuhu qaaday intii uu safarka ku jiray, kaa keliya mahe safarada uu ku jiray oo dil iyo shaqooyinka guud ee madaxweynuhu qabto, halkaasaa lagu soo bandhigaa, halkaasaanay ku jiraan. Waxaan u malaynayaa inaad gafsan tahay
وقتي اللي سوق لي هيا. بسم الله مقعدك عبد الرحمن عداني وقصعد قرو أونلاين. وحارة وأنا سؤالك ودي وسفرك مدحوينها وكنت في إريتريا جارهان وحاجرة ورشي جاية إن سعولنت إذا ماذا أكو حرنت هاي العك لجرب وإنا بعيش دولة قدر. أنت سمعت تودي معك على سعتان. أنت سوا بين إذا كاسي إذا رحمة الله استعمل العقل الأولي هي معها سومالي وح إذا ما أتبع برا ودم بدن وتركيا يوغندا إثيوبيا أي كم يديهن إذا العقل قطها برا أما العقل الله يستاهل ما يشيله أنت سير وح كم يشيله. أيه هي السؤال كله تو أدن ما المي لصدها في وح أت برا بيش أقبس وركو سابسن إن مدحوينها وعصدي إنه بوقدو ودن إثيوبيا سمر كان دولة إثيوبيا وش أكتي إن جدول كده وبوح سمر كان سنجار وهن وركز معاك جرا. برا بلشت وقرن ده وركز. حاجات كآخر السي. برا بلشت وبلاريين. حاجات مبوق بعد كآخر السي. مقف شخصي أبغى كوش هاي. مبيج كي يقعد كأركت إن مدحوينه وعصدين توبي اللي تجي حاجات كأركت. وركز الجون برا بلشت وبلاريين. لكن ماشي الجون بهي مقرنين. وحبك ما تشرع. مدحوينها سفر رديسة يهلك وتجي يعد ولا كل ما يو بيج كأوفيشال كأي مدحتوية ده يالو صابنديها. وعين تها دافسنين وحن وأنا السبب تها. aan mar walba diyaar ugu ahayn inaan idin soo hor istaago si aan madaxtooyada iyo shacabka iyo warbaahinta Soomaaliyeed loogu kala sheekeyn. Ugu dambeyntii waxaa jira war sheegaya in madaxweynaha lagu wado in maalmaha soo hadan inuu booqdo waddanka Zambia. Aniga sidaa ka jiraa idan. Geedka soo ogaatay beejkayaga walaal ii dhageyso waxaan mar walba diyaar ugu ahayn inaan idin soo hor istaago eeg su'aalaha inta ka muhiimsan oo madaxtooyada iyo Soomaaliya iyo warbaahinta iyo dadka idin dhageysta ama idin akhristaba aan ficil ahaa. ayaa ka wanaagsan in aad xan u weydiiso in dadka shacab Soomaaliyeed loo warramo oo wararkaas caaya qorsheysan iyo wixii la og yahay ee sax ah page-ka official-ka ee madaxtooyada ayay ku qoran yihiin anigoo ah fayanka madaxtooyaduna waan idin hortaagnaa waa la yiri waxa ka wanaagsan waxa jira inaad wax iga weydiiso magacaygu afyan waa Cali Xasan Cali oo ka shaqeeya idaacadda Risaala ama ka socdo safarada su'aalka waxaan ku weydiinayaa ah amniga caasimadda hore su'aalan kaaga weydiinay afayeene waxaan noo sheegtay in halkaan aan keenaysid taliska booliska si su'aal loo weydiiyo ma aadan keenin kadib falal kala duwan oo amni daraa magaalada ka dhacay dadaal la dilay dadaal dhacay kufsiya dhaceen taliska booliska mar walba waxay noo sheegaan waxyaabo ay ku faanayaan mana aragno jawaab sax ah dadkii la ciqaabayo ama maxkamad la geeyay ma aragno madaxtooyada maxaa kala gudboon dhibaatooyinka ka jirta magaaladan ee shacabka lagu hayaa habeen iyo maalin la isku mar ilaa ay ee jirta dadka qaar in guriyooda xataa ka guureen ee ka qaxeen amni darada jirta awadeed aad baad u mahadsan tahay Cali Xasanow ee risaala Soomaa Cali Xasanow aad mahadsan tahay amnigu waa waxa ugu muhiimsan ee ay dawladan xukuumadan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka shaqeynayso amniga caasimaduna wuxuu leeyahay muhiimad gaar ah maxay la halkii dawladdu deganeyd waa hal wax la aqbali karaa ama loo dul qaadan karaa ma han cidii doonaysa ha sababto in amniga magaalada uu khalkhal galo sidaan idin balan qaaday een laamaha amniga kuwooda ay arrimaha adiga la hadashay hoos tagaan waan idin balamin doonaa halkan aan uga jawaabi doonaa su'aalahaas dad maxsanta afayna edeeda maxsanta magaaga waliba ismi maadaal iyo waliba ku dareer wartalka arlaadi arinta oo Cali Xasan Kuweydi oo la xiriirti amniga gobol Kuweydi fadaay shalay waliba biladka Muqdisho ku dhiday lama wardhaan oo ka tirsan wardhaame kool gowrjal Karlaadiya waliba dhibaateena ciidamo booliis ah oo biladka Muqdisho ka soo muqaalada salka baa yani si argagax ah oo naxdin la yaab mil raaso dadkaasi la dhibaatay walina la xiriirti horyaal qolka iyo dhibaato biyo oo Muqdisho jiifaan ama yaalan yaa wax ku ramayn armooga city oo la xiriir horriyada dalqowka intii wardhaame badgaran meesii ku qorsheysan aan aad baad samsamay u mahadsan tahay aan horriyada dalqowku waa xuquuq dastuuri ah qof kasta oo Soomaali ah ama wariyaha noqdo ama yaan ahaan inuu xaq u leeyahay cid bil aadan oo ka aqbalayna inay horriyada dalqowka hor istaagtahayna ma jirto waana ogtihiin halganka iyo culayska shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ay ka soo mareen helida in qof walba ay xor noqdo wuxuu doonaa inuu sheego iyadoo intii sharci uu ogol yahay ku dhex jirta
arrimaha aad sheegtay boolisku ay dhibaatada dadka u geysteen waxaa haboon sida ay ugu banaan tahay booliska inay dadka shacabka ah ashkateeyaan ama dacweeyaan bay shacabkan ugu banaan tahay inay booliska dacweeyaan saldhigga kugu dhow inaad tagto magacaaga sheegto oobiga la geliyo marka in la dabagalo ama wax laga qabtahay way fududaanaysaa laakiin waa la yiri iyo baraha bulshada wax lagu faafiyey wax accountability-ga isla xisaabtanka ku wanaagsan maaha ayna ma hasanta way ari walteegan ma aanu saldhigga seeni dadka la dhibaateen arlaada ka tirsanaayeen saldhigunu seeni kureed walaal nishaayntii oo amarkaas usubii gudoomi waaxid saldhigga markaa tagteen maxaa la yidhi gudoomi waaxid ka tirsan degmada wadajir yaa dhibaatadaas amar yar intii oo dadka la dhibaatay wariyalka la dhibaatay samsam kureed wariyay meelo 4.5 koy qof la su'aal may ku weydiin kor hadii oo qof masuul ah oo dhibaato jeesay oo su'aal lan weydiin kor maya xamarse la kooda noolaadeen sabay waxaan ku yiri markaa tasalliga tagteen ma dacwooteen gudoomiye waaxid yaad ka dacwooteen way wali ku dacwoonayn lamadii askari oo dhibaatada jeesay iyo gudoomiye waaxid amarka bi walaal neerayeen xitaa warqad dacwo ma siin karno sababtoo ah gudoomiye waaxid amarkan bi gudoomiye waaxid kan 4.5 meelo koy luma ku qabdo kor arintaa jawaabteedu waan kugula soo noqonayaa insha Allah tahay magacayga maxamed aweys waayo waxaan ka tirsanahay mustaqbal okay salaad waxaan rabaa loo afayaan waa mahadsantahay magacayga waxa waayo maxamed aweys cali waxaan rabaa loo su'aal inaan ku weydiiyo dhawaan boosaaso waxa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ku dhawaad 20 ruux budlaan waxay ku eedaysay in dagaalkaasi ay sabab u ahayd ku simaha madaxweynaha haddana gudoomiyaha gudoomi ku xeenka labaad ee baarlamaanka intaas dawladdu way ka aamustay sababta ugu aamustay dawladdu inaad jawaab naga siiso mid labaad oo rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay heshiiska dawladda Kenya la gashay Soomaaliya waxa laga reebay arinta kiiska badda la xiriiray sababta loo reebay idin inaad faahfaahin naga siiso aad baad mahadsantahay arinta wixii budlaan ka dhacay oo aad sidaad sheegtay sababay in dad dhinto aad baan uga xunnahay waana wax maxaan ilaahdaa laga xumaado in waqtigan maanta la joogo in arrimo noocaasi dhacaan waxa kale oo jirta iyadana in dawladda Puntland iyo sidaad sheegtay waxa la sheegay laftooda ay u baahan yihiin in maxaan ilaahdaa aad sidaad wax u sheegtay iyo siday wax u jiraan laftooda la isku miisaamo oo halka laga eego su'aashaadii ahayd heshiiskii dawladda Kenya iyo Soomaaliya waxa tiri badda waa laga reebay Soomaali ma akhrisay communique-ga hay xagee looga reebay qodobka koowaad ma aragtay ay ku qoran tahay isagoo English-na waan ku akhrin qodobka koowaad waxa ku qoran common desire for peace stability prosperity and respect for the sovereignty and territorial integrity for both Kenya and Somalia. Territorial integrity guu waa in qolada qolada kale ay xuduudaheeda iyo milkiida dhulkeeda ay aqoonsato aqbashana. Territorial integrity marka badda lafteedu way ku jirtaa. Waxa kale oo jirta arinta badda maxkamada adduunka xukuntay. Soomaa marka xukun baa dhacay Soomaaliya waxeedii waa loo xukumiyay arinta qodobka halka ku jiray wuxuu sheegayaa aqbalka territorial integrity-ga Soomaaliya iyo Kenya in qolba qolada kale ay xushmeeyso wax loogu noqdaa iyo ma muuqdaan ama badal loo magacaabo shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah
xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha